ilaa ay xadirtaada meesha oo aan ku barbaaray oo aan ku shaqo bartay oo Soomaaliland haddana dadka sanadan soo dhibaatay hadda waa iyaga. Halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Garas Valley saacadihii aynu soo dhaafnay waxa siyaabo kala duwan u soo gaaray qaar ka mid ah dadkii laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo dadkan ay soo mareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, ugu dambeyn waxa ay yimaadeen duleedka Muqdisho gaar ahaan deegaanka Garas Valley. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta Shabeelle waxa ay ka sheekeeyeen dhacdooyin xanuun badan oo ay kala kulmeen inta uu socday raafkii ay wadeen ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliland gaar ahaan kuwa jooga magaalada Laascaanood. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay TV-ga Shabeelle. Madaxweyne tahay, haddii ra'iisul wasaaraha tahay, maanta dal Soomaaliyeed aan taagnahay, Soomaalinimada lagu gumaaday, maanta dal Soomaaliyeed aan taagnahay, waxaan rabaa inaan wax noo qabataan. Saqiir iyo kabiir ba saasaa u dayacanahay, xoolaheen waa nalaga soo reebtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed aan marti u nahay, marti kama ihi dalkayga, laakiin marti ayaa laygaga dhigay. Maanta waxaan rabaa inaan wax noo qabatiin, wax qabadkiina aan aragno. Haddaad idinka kuraas iyo hoteelo jiiftiin, aniga ciidda xataa waa jiifanaa diyaara, waa wax walba diyaara u nahanay. Maanta Soomaalinimada wax iiga weyn ma laha, ciiddaasaa oo aan ku dhintaa. Abti wajigay hata waa kalaamaday waa ku taashaa markii lee soo gami. Hadda waxaan rabaa ilmaheeya awoonta ah wax hadda maanta afkooda hata u geysahay ma lahe. Mehrida saddex mehrid wiilkay dhaafi adoogii dhaafi waa laga soo dhici oo xaraanta laga soo bixiyay. Haddana waxaan rabaa inaa dowladda u geega inaa i aabinto oo obladaas wax iila qabato oo geega oo codse ah. Dowladda muuse biire saasa ku geega ugu rajo maylay farmaajo. Saasaa rabaa wax ma haasto masaakiin bay dharkeeya hataa waaqna wax wajigay hataa si dharkeenu islaamna maxamed oo salaad ku dukunaya hataa ma ihi dharka si aan leh soo yeelay ilaa ay xadirtaada meesha oo aan ku barbaaray oo aan ku shaqo bartay oo Soomaaliland haddana dadka sanadan soo dhibaatay hadda waa iyaga. Mobeel oo aan iibsiday anoo isticmaalin mobeel mobeelka soo jaajar soo anoo ku jira mobeel iPhone soo ku jira jaajarkay yaanu de horteenu de hadduu qaatay waxaan leedahay hantidan inta ka shaqeysay mana qaadanaysid $700 waa la ii qaatay. Horena uma arkin Soomaali la kala saaray ama la kala soocayo, balse annaga midib takoor fara badan bay noogu sameeyeen, uqdad bayna geliyeen, dhibaatay noo geysteen, dandarro caruurteenii wadada waxay biyaha hataa biyaha waxaan ku soo cabnay waaweyne caafar qaad shamlaan yar baa lasla cabayay biyaha wax maataay wax caruuray oo waxaa saarnaa kuwa xaamila ay kuwa dhalay iyo kuwa waayeela ah dhammaan baa saarnaa ay kuwa da'yar iyo kuwa dhalinyaro ah. Maanta dartii oo dhan isku wada mid weeye Laascaanood muddo 4 sanadood baa deganaa. Meherado sariir lagu sameeyo iyo meel albaabada lagu sameeyaa meesha ku haysanay oo agoon iyo rajo iska leh oo Ilaahaynu ogyahay ummaduna ay ogtahay askartii wax waliba ay ogyihiin. Meheradii haraanta unbaa layga soo saaray, agoontii waxaan siiya ma haysto, waa dhibaataysanahay. Haddana alxamdulilaahi rabbil caalamiin wadadan soo mareynina qeyr mooyeen wax kaloo aan ku soo arkay ma laha. Maanta qalad ahaa anigoo dalka Soomaaliyeed u dhalanay oo waddankeena Soomaaliya uu yahay oo Muqdisho meel walba aan ka gali karno, ceelasha aan ka gali karno, meel walbaba aan ka aadi karno, dhul beereed aan leenahay, in maanta waddan dhagaxa aan aadno nalagugu gumaado, dhibaatooyin badan lagu sameeyo, midibtakoor badan lagu keeno, qabyaalad iyo qabiil aan la aqoonin ayaan meesha aan ka soo aragnay. Waddankeena qabyaalad male, qabiil male, waa hal calan, waa baluug, waa Soomaaliyeed. Alxamdulillaah ku soo dhawaada dadka masaakiinta ah oo meesha maanta lasoo dhoobay. Xalay iyo shalay ayaa la keenay ilaa caaway joogaan. Waa ninka la yidhaahdo wax hadda gargaar hay'ada gargaar oo welina soo gaara ma jiraan, wax garabo hooyo haystaa ma jiraan. Xala anaa soo hooyay oo soo dhaweeyey, dabka anigaa u shiday, saaka waan u shidi waayey. Dadka diriska oo muslimiinta waxay isku dareen loogu shiday. Dadkan dad oo ilmihi kaliya wataan waa iyo ninka la yiraahdo ayagay socdaan, dhar ma leh, hanti ma leh, ma leh guri ma leh, waxay wataan Allaah ka dhigay koob caanood ma jiraan. Dadkan 24 saac oo hadda naga dambaysa hadday sii joogaan anaan gargaar degdeg ah loo soo bin qatar ay ku sugan yihiin. Cabdiqadir Cabdiraxiin Ibraahim, telefishinka Shabeelle, Garas Valley, duleedka Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet
waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.